السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو ugu horeysa horta waa idin salaamay dadka Soomaali gudaha jooga, hadda anigu Mareykanka idin kala soo hadlaya iyo dhammaan Soomaali meel kasto ay joogto. Dagaalka maanta lagu la jiro nimanka khawaarijta waa dagaal xaq ah, waa dagaal dawladaha islaamka ah iyo dadka shacabka islaamka ah waa lidi ku ah. Waa dagaal Soomaaliya khatar ku hayay muddo dheer oo hadda ilaa iyo 12 sano ah. Dagaalkaas in loo guntado madaxweyne Xasan Sheekh uu bad la qaaday markuu tartamayay, waana ka dhameeyey barlaqaadkii hadda ka hor bishii March. Waxaan anigu sheegay saddex arrimood baa madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay in laga dhaxlo. Mid waxa weeye waa nabad, oo taasoo ah in khawaarijta laga saaro dalka Soomaaliya, nabadna lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyana ay heshiis yihiin sidii alayskiisu ahaa dad heshiisa Soomaaliyeed, dunidana heshiis la'ah. Midda labaad waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo hadda dagaalka u kacay oo dagaalka ku jira waxay ka turjumaysaa dhibaatada ka soo gaartay dadka Soomaaliyeed nimanka khawaarijta. Waxay ka turjumaysaa dhulka ay qabsadeen tacliin la'aanta iyo biyo la'aanta iyo caafimaad la'aanta iyo horumar la'aanta iyo ganacsi la'aanta iyo sideedaba xadaarada adduunka oo dhan inay ka hareen meelihii ay xoogga ku haysteen muddada hadda 12 sano. Marka dadka Soomaaliyeed oo kacay, waxaan anigu leeyahay waxa weeye legacy laga dhaxlayo Xasan Sheekh, waana lagu guuleysanayaa. Dadka Soomaalida oo dagaalka ku jirana xaq bay u leeyihiin inay dagaalamaan, dunidana xaq bay u leedahay inay dagaalka ku saacido. Laakiin waxaan leeyahay dagaalka laba dagaal baynu ku jiraa. Mid waxaa la yiraahdaa dagaalka dhuumaalaysiga ama gorilla war, midna waxa weeye dagaalka magaalooyinka urban warfare-ka. Soomaalidu waa inay adeegsataa aqoon iyo khubaro labadaba ku xeel dheer, waa inay adeegsataa technology sida dronka iyo qalabka lagu arko ameenkii wax oo la yiraahdo night vision goggles iyo waxyaabaha kale, waa inay adeegsataa oo shabaabka ay uga gacan sarreyn karto. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay in madaxweynaha Soomaaliya uu tagay dowladihii waxyaabahaas uu ka heli lahaa Maraykanka, Turkiga, Masaarida iyo dalal kaleba, oo uu ka codsaday inay gacan ku siiyaan arintaas. Dowladaha markii hore noo soo dhoofiyey dhibaatada tan, waajib bay ku tahay, Soomaaliduna xaq bay ugu leedahay inay gacan ka geystaan oo dhaqaale ka geystaan dagaalka aan isaga kicinayno cadowgaas khawaarij. Waa ku soo laabanaya arintaas, diban ugu soo laabanaya dowladaha madaxweynaha u tagay Maraykanka iyo Turkiga hadda aad sheegtay, oo teknolojiyada ku hormaray gaar ahaan aaladaha ku wanaagsan dagaalkan gorilaha ah. Doktor Daahirow, dad baa waxay ku doodayaan dagaalkan madaxweynaha hadafkiisu ahaa laakiin kan hadda bilowday qorshe siyaasadeed kama degsanayn. Wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan, ciidamo macawisley ah halkii uu ka bilowday, qabaailka kalena saas isku abaabuleen. Laakiin taktik dagaal oo ay ku midoobeen dowladda iyo qabaailka oo qorshe ah ma jiro. Sidee kula muuqataa? Waxay ila muuqataa dadka saas leh inay marmarsiinyo ay wataan ay khawaarijta gacan ku siiyaan, ama siyaasadda uga dan lahaadeen, ama dhaqaalaha uga dan lahaadeen, ama wax kale ha uga dan lahaadeen. Anigu waxaan qabaa shacabka Soomaaliya, xataa haddaanu dowlad kaashanahayn, xaq bay u leeyihiin inay kacaan, xaq bay u leeyihiin inay ka dhiidhiyaan waxa ku dhacay dhibka haysta tuulooyinkoodii, maciishadoodii, tacliintoodii, noloshoodii, caafimaadkoodii, caruurtoodii. Baabaa loo geysanayo maalin walba oo joogta, dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay ka dhiidhiyaan. Tuulo kasta iyo magaalo kastana waa inay ka dhiidhiidan weeye. Anigu bishii March maqaalaan qoray, waxaan ku qoray
دولت صومالي وين يقوى انستا او اي كرتا ان ادغال كتر هدي ادغال كتر ترى وين عالاركين قف حمر شوغا او هلبان شاغانا هيا اما وزير شاغانا هيا او سود ياتيكابا وين فريما شوغان سيدا رجا انا نبريان كاركايو فريما او رونهانتي ادمودين ايتاسك بلان او غوري سبلوشي هلبان سبلوشي او دغال كفرنت او غوري سكاكشي ذات كاس ويني دغال كالان صوماليا ويني اقبشا ويني دغال كوشتو ماركي نبات لهالو وتل هاد again سودا هرتن تايا هرتن لكي هادا نوال بتولدي سوين وادا وين الدجال كجلان وين إسكوح ريان خواريجته ملأ وقصهرة. وياك وحصو هذا القاضي دكتور داهر دولدها شو شيء دولد الصومالي قاعد سينية. أركتك كلا إذا لفت كيد نهيسا شباب إن لقعد كذا دولدها كلا كم عسل سياسة ذا كدم بيسا أو مره را لقعد كلا نور يتبون سنو ذلك جديد سمين إن كده قال لهم ما حد الله فسره كرا إن عالم كوئي دبك النقطة قرب سنة الدولة وهو جامية مدحويني حسن هذا كهر سنة بيسن كأهي مركب وقوري سدد كالصوماليات وين دبك يا دقال كوينو دبك يا وانا قبا حد ينو دقال كو دبك يا هيدد كالصوماليات ينو دقال لمان مركب انا ركو السيدة ليسوا بابو لهيو دبك يوغو degmo walba iyo gobol walba iyo state walba iska abaabulay marka arko waa qaba marka labaad dawladaha ina taageera qofkii wax qabsanaya oo dadaalaya way wax tarahaya waxay muuqataa hadda maalin walba in drone-ku dul taagan yahay oo lagu caawinayo drone-ka turkiga iyo midda mareykanka lagu caawinayo dagaalyahanada ama han noqdeen macuusley أما هن نقدن قوة كلا أو إذا ماذا الصومالي أو كمان دوس أما هن نقدن نيسا إن لجوء عاونا هي يدور تاني هذا وحق بسنة يصير ودلالة يصير دول ده سواء عاونا هي وحن هل كانوا قصوا شيء دنا هي ماذا هذا الصومالي سيدي ويا لي حسن شيخ ملكستو أي شوغان سفارة كستا يعد كستا يحفيز كستا وين الدجال كتشرتوا الدجال كو كح جارة أو الدجال ما يسمى سفارة ده الصومالية وين الدجال كقيب كيهن أو ده كأيلاش رايان وحي أي الدجال ككجي سن كران أما كتر كران دول كأي شوغان أي ككيران أي نسعد وشيغان وحصلين كتر كرا وحصلين كذي دول وزارة أريمها تبدو وين وشدة ده وقوين كدكتا سيدي كان عدي شركي عربتا هذا إن دقالكو ودب نقايا هاي إنان معاونا وبعنا إنان العقو وبعنا إنان وبعنا وحكالي وإنان صوهلا فرسمو دقالكو معهان مدكا شقد الله اسكولا دقال لما هي كلية معهان دقالكو حاوية دقال وحلا يرادو دقالكا العقتا أما financial intelligence وحوية دقالك organization كا أما خبرة يدد وحقران أيو اللي اسكو أروريو اللي سكينو استيديا دا يو فدرال كوبا وإن إليه central command مالو والبفردية أو ورقادها يو استراتيجيكا يو وحا لوبها يو اسكا كاشر هاي أو سو ساري أو ميل وضا فرديان ميل وضا تشوغان أي هقامين هايان دقالك دقالك وينو دبين كي هاي هدان دقالك دبين كا هاين دقالك dibaato gaar ah gaaraysa gobolada dagaalka ku jira waana ku jawaayaan dibaato gaaraysa sida darteed dalalka mareykanka iyo turkiga iyo masarida iyo imaraadka iyo dalka saudi arabia iyo ingiriiska dalalkaas waa in ay ka qaadaan cunaqabateynta soomaaliya saaran waana in ay u keeraan soomaaliya wax lagu la dagaalamo insurgency-ga iyo waxa lagu la dagaalamo urban warfare dagaalka magaalooyinka ka culus midka baadiyaha lagu dagaalamay way maqlaysa dr daahir
سفيعان وما سنتهاي أنا كوسع أنه وحصل هذا القاضي دكتورة دجالك سياسيين تهو جامينا يا اللي بعنا قيب كيهين وزير قيب كيهين ماذا حوينا ما ملقو ولد قيب كيهين أركتيد هذا ميت كسهور جدا جرت أورانا إيسا توتا إلا قشته قفك سياسي أم حلبانك أم وزيرك أم قدوميها أنت توتا قشته فرونت دجالك تهو اسكو سو صوره حلقة عصر قابت كينا كسو هوي ده وح معنى يسو كرديني سمالح دجالك عيدن ككجرة إسراكيش كجرتا قعنسين إي قربسين نبي أباهن هنا صور كلا لدب الجوغة اسكو سو صوره سياسي انت أمباهنا واحد كان أواجس دكتورة إينا يصح تهي توتاه لقاته وتيلا ده لقاته فرمه لدهو اسوا فجي مركا اللي هاي فرمه هاتكين degmadii aad laga soo doortay hadaan tagi karin yaad u tahay horta marka ugu horeysa horta yaa u tahay marka xildhibaan walaab kala wad waxa weeye hadii state-ki laga soo doortay ay hareereysan tahay oo magaalada madaxdi kaliya hortahay adiga ma ahan ayaa hoggaaminaya dagaalkii xildhibaanka waxa laga rabaa iyo wasiirka ku caana qaybsaday degmada shabaabku ay ka taliyaan inuu joogo ma aha furinta ugu horeysa laakiin inuu taliska joogo oo madaxda la joogo oo xaaladda lagu sugan yahay arko oo arko gurmadka ay u baahan yihiin dadkaas rasaasta ay u baahan yihiin nidka raba la rabo in loo qaado banaanka oo rabo degdeg in la gaarsiiyo banaanka hadduusan la joogin ma telefoon buu kaga shaqaynayaa muxuu qabanaya muxuu qabanaya qofka meesha laga soo doortay dadkiisii oo dagaal ku jira xamar muxuu ka qabanaya what is he going to do maxaa yaala xamar uu ka qabanaya way waa maasan tahay dhanka kale aan u weecanno waxaa jira waxaa soo hadal qaaday dagaalka midka xabadda keliya uusan ahayn ee dagaal lala galo al-shabaab ay haboon tahay dhaqaalaha lagala dagaalamo ideologically ama diinta dhinaceedan lagala dagaalamo sidee kula muuqanaysaa wacyiga hadda socda ee culimada dagaalkan dhankaas marka laga eego waa bilow fiican weeye laakiin run ahaantii kutubada dadkan ay ku isticmaalayaan ما مغليسا علي ادي ادي دكتور هروسا كتبها اي كو استعمال ايام وين دالك لغا اروبيا نيمان كا خوارج تا وخي وخبري او هلكا غارسيي وا اني بدلان تلادودي يو وخي وخبري جيرين بدلان وا اني دادكاسو دينتي اسلام كا نبدا اي او كون اي 400 او سنه ila diinta islaamku intay jirtay dadka soomaaliyeed ay ku noolaayeen si nabad ah waa inay ku soo laabtaan wey haday taa ku soo laaban waayaan qofka wadaadka ah oo kitaabkii kuwaas geeyay halkaas geeyay weli ku wada oo akhriyaya oo kuwa kamid oo ay leeyihiin waxa dadka muslimka ah oo soomaalida ay gowracaan xalaalba ma aha ay leeyihiin kitaabada noocaas waa dadka Soomaaliyeed wadaadad waa in la dagaalamaan masaajidada waa in laga akhriyaa waa in kitaabada la aruuriyaa waa in dalka Soomaaliya laga saaraa dalalkii laga soo saaray dalalka laga kitaabadaas especially dalka Saudi Arabia waa in loo tagaa madaxweynaha Soomaaliya u tagaa Hassan Sheikh oo yiraahda mushkiladatan qayba ka tihiine dhaqaalihii lugu baabiin lahaa iyo kutubta looga ururin lahaa iyo wixii balaayada fidmada looga ururin lahaa gacan lagu siiyo waa inuu yiraahdo waxaan rabaa kutubta markaad tiraahdo ma kutub khaas oo shabaab ay leeyihiin oo sacuudiga ka yimid oo isku xiran oo dhalinyarada iyo ilmaha fikirka looga gadaa jira mise waxaa jira kutubta waa kala duwan yihiin oo qaybna imaaraad ay ka qaataan oo qaybna sacuudiga ay ka qaataan oo qaybna yemen ay ka qaataan oo isku gegeeyaan sacuudiga bas maxaad u hadal qaaday sacuudiga waxaan soo hadal qaaday wuxuu ka farcabay kooxdan hadda shabaabka la baxday koox la yiraahdo itixaad
اتحادكم حياة هاي وإذا تدوا يقبض يعني اتحادكم حياة مش كي مادي ما قرت مركا اتحاد هدان وحي ماشا قارسيي يا وحي سميين يا كتب هذا يا أخي السدين يا دين تيسيدا خلدان وفسرين هدان لقدم التقيم وحبا ينو سورة قلي ما ايان واي كوا عصوبة يسمينا واي لكن الاتحاد كلبتيس هدان سؤال كاوي ديو علماء الصوماليات أو هذا علماء الدولة اللي يراهدو أو كو هو وينها فكر كأمينسن رك فربضنا دولة كجرة أو وزيرها فكر كأمينسن إن لا إسقرحيو دت كلا اللهيو دت كلا ديلو فكر الاتحاد كو جارة ما أهمين أنا هاي دكتور ظاهرو أنا ما أركنين شجرة هي أهل السنة أنا هاي أو إسقرحنا هي حتى ماركنين كلا أو مذهب كلا أمينسن أو إسقرحنا هي ماركن هذا أنا باركتي وشيء كرتا لكن ما أركن أنا أقول إن إسقرحنا هي أو مذهب أنا هين مذهب تاس وهابي هذا أمينسن من سوماليا أو إسقرحنا هي أو مذهب كلا هاي استا ماركن كتاب الله حقيقة كان كتاب هذا سعودي كان مالك لك بدها واي سعودي قال لك كان سعودي قال بحي تضرات يشنتي كان بينك لغو بلاوي صوماليا او اها ان صوماليا وهابيد لغو ابابلو ايا كان اي مانتا او اينو افرتن سنه كبدن كجوغنو ان حالتنا هلكا مريس واي dagaalka waa soo gabagabeynaya doctor dagaalka laftiisa deegaanka qaar kama bilaabanin tusaale Jubaland markii la yiraahdo oo kale waa deegaanada ugu farabadan oo jubooyinka al shabaab ay joogan magaalada madaxdi maamulku waa maqan tahay oo jubada gobolkaas oo dhan aan maqan oo boola qayb ay ka tahay maxay kula tahay dagaalka deegaanka qaar inuu ka bilaawdo qayb kalena ay joogan wari al shabaab gurmad halka ugu iimaanayo culim ragi waweyna ay madaxda ay fadhiyaan maamuladu miyeesan kamidaysneen madaxweyne xasan she qorshaha duu yahay qorsho guud ee la dagaalamaya shabaab maxaa ku ekeeyay dhinacyada hadda ay ka socoto ma loo wada midow oo gobolada dhan ka bilaawdo hoga waxaan isleeyahay waxa gaabinahay abaab xagga abaabulka ba gaabinahay أنا أقول لك أن تلسك السارة دغالك هو غامينة هي هي مدحرة السارة محمكو إراء دا صومالي دا دغالك ودا مركا لغرية ومدحوينها مركا لغرية برايم منسترك هي وزير هذا وزيركا غاشان ديقا هي وزيركا دقالها هي وزيركا أمنيقا وزير هذا النوع عاصو أريد كوش قل وزير كا دينتي أوقافته وإني معلم بتشوغان كسمايو معلم بتشوغان بلدوين معلم بتشوغان مش اللي ربي دابو معلم بتشوغان تقال كا حمر إنت الله فديو تقال كا ستهبل محوق اللي ويا لمن ربو هو قامين بالربو وإني كتقان حمر وإني تقان كسمايو وأنا دقال كيف بلابان وأنا لوجستيكس كده ما يستران وأنا دقالي ده ما يستران وأنا وحي ورنا ما يستران وأنا بلان كده دقال كا مشاس لوجود أشياء ما دقال كا لقى ما هو قام يوم ميل فوق لقى ما هو قام دقال كا مش اللي مركا أتقلي سيد مش دقال كا لقى جراه يوم مش وجود أمان كا وأما ده حد تكتا ويوم مش أصحبتي رضا هاي تلا مركا أنا وحن كنت لنا يا ما ده حد يشوف تحمل وإني ديارت سارنتاي أو معلوم والبو هو قامين تيدو بايدابو كسمايو ماش اللي يرادو بلدوين أما محمكو يراد شوهر ماش اللي يرادو بلوسة مريب ماش اللي يرادو قروة وإني فردداء تخطيط كيوان إسلادة جنة سيدادنا وحان روائنا كوشيوغو نغيسو كمان سنترال كمان وإنو جراء oo stadiyada iyo federal katirsan oo meel qura laga maamula operationka dagaalka waahe waa maasan tahay marka ugu dambeysa qoraal la sameeyay article ah ee Dr. Dahiro waxa tilmaamtay ama aad sifaysay
هجامين تمدحوين حسن ما دام الله سو شقيس بلاها كوبان اي مدحوينها وجوغو وحان هادا كأيقنا دقالك اوكليا اديغو سيقود وعميما يا دقالك هورمركا عريمها عدالدة حل يلا بم حاد كتل مامل هايت مدحوين حسن انا ورعانتي وحان سين لها اي بان سين لها وحان اي كسين لها مدحوينها وحو كقاب سدي قابلات وحفيس كفيلة الصوماليس كفدل وحو بلاوي إن وحلا تابنكرو كسو كرنيو باهيدا إيا دباتدا الصوماليا حيستا صدح قدب بانا أنو مركان سو كوبي صدح قدب أيان كسو كوبي يا وحياباها مدحوينوه أي تهي إن لغو تاغيرو oo really ku mudan yahay in gacan lagu siiyo oo nag hawlashaasna wax ka qabtay kow waa inuu nabad soo celiyo ma maqasha aadi aad labo oo nabadaas oo ah inuu dadkana isku wado isteediyada oo isku wado oo meel ku wada ayo madaxdooda iyo kulliga isku hayo oo midnimadooda isku hagaajiyo shabaabna meesha ka saaro waa inuu Soomaaliya nabad ku soo celiyaa labo waa inuu Soomaaliya barwaaqo iyo horumar u horseeda laba qodob uu sameeyay talaabo mid waxa weeye arinta ku saabsan East African Community oo sanadkan gudahiisa in la dhameystiro waxaan ku jiraa hal sano gudaheed in la dhameystiro aan rajaynayo kubirtaankeena wax weyn oo 2 milyan oo Soomaaliya ay ka faa'iidi doonto inay u shaqo tagto oo investment ku sameysato oo inuu investment ee la Soomaaliya hadaanahay bay keenaysa shidaalkii oo uu yiri waa bilaabay waana soo saaraya sanad gudihii inaynu barwaaqo iyo billions of dollars ka helo baa rajadu tahay oo Soomaaliya baryada ay ka baxdo waa arrinta gaajada ay Soomaali ka baxayso prosperity in la gaaro tan saddexaadna midnimo Soomaaliyeed in la gaaro waxa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay mowqifkiisa madaxweynuhu arrinta isku soo celinta midnimada Soomaaliya inuu saacad uga sheegay markuu Washington tag khudbadii uu jeediyay oo ahayd wax kasta oo aan ahayn in dalka la kala jaro diyaar baan u nahay inaan ka wada hadalo laakiin sida cad oo qeexan nuu wada arrimahaas oo dhan waa inuu isdhinac wadaa oo ay noqonin taas markaan dhameeyaan tan soo jeesanaya taa markaan dhameeyaan tan soo jeesan arrimo wada socda oo baaralala ah sidoo hadda ku wado aad iyo aad bay u fiican tahay Soomaalida dhibsanaysa inuu hadba dal kale u tago ama meel kale tagana anu waxaan qabaa waxay doonayeen inuu qaabilaad ku dhammaysto afarta sano meesha oo hadba siduu qof u qaabilayo oo villa Soomaali u qaabilaya halka hawsha ku dhamaato way Dr. Daahir Mire Jibriil oo Mareykanka ku sugan arrimaha siyaasadana aad marka uga falanqooda xalinta khilaafaadkana BJ atay Dr. aad baan kugu mahadcelinayaa barnaamijka sida wanaagsan ee falanqayntaad la sameysay oo maansan tahay aad iyo aad baan mahadsan tahay aad iyo aad Shabeelle TV aad baan mahadsan tahay adoo caliyana aad baan kugu mahadcelinayaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Dr. Daahir Mire Jibriil oo marka barnaamijka caawina la falanqaynayay dagaalada ka socda deegaanada dalka qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka al shabaab soo celinta amniga iyo hadafyadii madaxweynaha uu sheegay in priority koobaad ama mudnaanta koobaad uu siinayo waxa ka qabsoomay wadadeedii ma haya ayuu Dr. Daahir la falanqeynaya barnaamijkan waxa uu Cali Cumar soo saaray Maxamed Amiin ayaa farsameynaya barnaamijkan la cilaabin dambintan ku kulmi doono nabad Soomaaliya